dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 1 May 2021 inaan halkan idinkugu imaado kulankan gaarka ah aan idin siiyo warbixin xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qayb galo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka ee 1 May. Waxaad tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambaysay guulaha aan gaarnay sannadihii u dambeeyey. Waxaan sii xoojin doonaa insha Allah ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dowladdu joogtaysay 4 sano ee u dambeysay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha dowladda shaqadii ay qabteen oo silqaanka ahayd, volunteerka ahayd, aad ku dhisteen xarumaha dowladda sida Maktabadda Qaranka, Tiyaatarka, Madxafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka oo aad kulligood ku dhisteen isxilqaan. Aad baan kaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafurida leh ee aad dalkan ugu soo shaqayseen ana ugu soo dhabar adeegteen 4 sano ee la soo dhaafay, idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiina dastuuriga ah, kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay, kuwaas oo budhig u noqonaya dowladnimada dalkeenna. Waxa kale oo mahadcelin mudan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyay sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habeynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qaranimada Soomaaliyeed, ilaalinta madaxbannaanida Soomaaliya, iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenu ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah. Run ahaantii, 4 sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka. Sidoo kale, waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay. Waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni, geesinimo iyo daljacayl. Waxaanan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijinno higsigeenna ah Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo mid ah, Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale. Mudanayaal iyo marwooyin, laanta sharci dejintu waxay udubdhexaad u tahay jiritaanka qaranimadeenna, iyadoo u xil saaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka, iyo kor joogteynta laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaas darteed, dhammaan arrimaha masiiriga ah
ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeena aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho isla markaasna uu noqdo marjac iyo meesha loola laabanayo xalinta arrimaha murugsan. Muddadii aan xilka hayay waxaan ku dadaalay inaan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ayay ku leeyihiin dowladda dowladnimada dalka. Waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ee ay laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan haddii loo baahdana ay u ansixiyaan. Waxaa horay u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeenna. Baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyagoo weli mudaxiloodkooda uu weli sii jiro si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, 28 December 2019 waxaad ansixiseen sharciga sharci dalka u jiheynaya doorasho qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Nasiib darro, waxaa sharcigaas fashiliyey dad ka soo horjeeda in awoodda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay'adaha dowladda. Kadib 8 bilood ku dhowaad oo wada xaajood ah, 26 September 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jiheynta doorashada 2020-2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya 17 September 2020. Sharcigaas wuxuu dalka u leexiyey doorasho dadban oo ay dantu kaliftay, balse ka durugsan dimuqraadiyaddii iyo dowlad wanaagii aanu dalku la rabnay. Mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17 September 2020. Dadaaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku asteysan shirash joogto ah, wada xaajoodyo gaara, xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa. Annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16 Febraayo 2021 BW gaaray. Hase yeeshee, waxaa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo danagu raacan. Mudanayaal iyo marwooyin, 12 April 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jiheynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhalinyaradaas hubaysan, yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan, mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan
qof ahaan aniga leh jecelo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi hoose, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, aan ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladaani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo wadani ahna uu rabaa caasimadan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Sidee ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah, dad deris wanaaga, dad waala ah, dad aanan wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasina weeye waxaa la yidhahda metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasina weeye waxa aan doonayno inay caasimadan noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii lama ogolaan karo in dalkeen iyo magaaladaanba mar labaad ay ku laabato dhabbadii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u helino xasiloonida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aanu dhexdeenu ka xalisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo ama tacsi u diro dadkii ku wax yeeloobay allaha u naxariis intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna allaha ka kiciyo. Xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay, waxaanu go'aansanay inaan halka ku raadino wadahadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqono ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeen. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horay u sheegay, xalka doorashadu waxa ay ku jirtaa in si niyadsami ah loo wada hadlo, iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah, lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanay. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyadooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka, oo la aado doorashada lagu wada kalsoonaado, brosaska aan lagu mashquulin, qof walba kaambeenkiisu galo, nasiibkiisa uu qabaa, dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu heli, saas laisugu dhiibo xilka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26 Sebtembar 2020. Walaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada, sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh Ra'iisul Wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaar garowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan,
in ay ka shaqeeyaan danta guud ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo isqancinta iyo isutanaasulka jidkaas oo keliya weeye ka noo furan dhalinyarada soomaaliyeed waa ubaxeenna weeye waa mustaqbalka berri waxaan idinkula dardaarmayaa ha noqonina haabo la shito oo dana shaqsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna maalkiinna dadkiinna dalkiinna iyo diintiinna waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan qaybihiisa kala duwan inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hirayno amniga guud ee dalka una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteenna wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaani raxiim guddoomiye waa mahadsantihiin waa mahadsan tahay adiga xildhibaanada sharafta leh waxaan ku faraxsanahay aan idinka mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh inaad ku soo birteen kalaabka tanaasul oo aada ummadda soomaaliyeed u tanaasusheen haddaba si aan waqti badan nooga lumin dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda lagana wada qayb qaato waxaan ra-iisul wasaaraha u xil saarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka banaadir si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo kii 16-kii Febraayo ee magaalada Baydhabo oo aan wax shuruud ah aanan lagu xirin insha allah waxaan xukuumadda ka rajaynayaa inay hawshaas u gudagasho sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabaa inaan shacabka soomaaliyeed ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cidda doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cidda diidan cidda doonaysa inay foodo qax iyo qori wax ku raadiso iyo cidda doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu